السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسور دواد وركة تي في عالمي سومالي شانل استوديو هم قال لذا نيروبا يود كيجي مانا يا أنا قلنا وسعدي عبد الرحمن عبد الله قربي وقضى بضى وركة أنا ذهن وحاكم إذا magaalada London ayaa waxaa ka furmay shirweynihii looga hadlay arrimaha Soomaaliya iyadoo kulankaasina ka soo qayb galay hoggaamiyaal ka socday in ka badan 100 dowladood iyo hay'ado caalami ah waxaana kulanka shir gudoominaya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron in caakan la xarunta uu ka soconayo shirka looga hadlay arrimaha Soomaaliya magaalada London ayaa waxay sheegayaan in banaabaxyo qaran looga soo horjeedo qaran lagu taageerayo halkaasii ay ka dhaceen magaalada muqdishana banaabax lagu taageerayo shir ka furmay magaalada London ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa halkaasii ka dhacay xaafadda Islii magaalada Nairobi ee Soomaalida ku dhaqan ayaa sidoo kale yana aragtiyo kala duwan waxay ka bixinayaan shirka arrimaha Soomaalida looga hadlayo ee haatan ka soconaya magaaladaasi London ee xarunta waddanka Britain madaxweynaha Soomaaliland Maxamed Maxamuud Siilayo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay saraakiil ka socotay aad fadhigeedu yahay dalkaasi Qatar. Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxa ay sheegtay in markaasi aanay joojinayn isticmaalka 500 ee shilinka Soomaaliga ah iyadoo ganacsadana ku amartay in ay isticmaalaan lacagtaasi. Qodobada ay qodobo kale daawadeel gowrro daawad doontaan balse haatan ku soo dhawaada qadaradeedka bulshada.